بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا دمان أرديدا وحالا إمقا عيقو وأسكر يوسف أسكر ويدين ديقو دونا مادة الساينسك ولكن وحاينا قرن يونيت 8 وينو قبل أبل دونا Electricity and Magnetism. Electricity هي Magnetism أيها إنو قرن Magnetism ديقان دانا قارهان Electricity وينو قحيق دونا هذا waxaan qaadan doonaa maantaan magnets waxii magnet ku saabsan standard 7 noogu qoran halkan bay noogu dhayeen waxaan jeenay 10 ka daqiiqo inaad si wanaagsan ii dhageysan doontaan ardayda unit 8 waa unit ka 8aad electricity and magnetism electricity ga iyo magnetism ka electricity ga inoo qaanaa waa electric ga amba waa energy ga inoo isticmaalno sida lambadaha iyo qalabka guriga inoo shaqeeyo electronics ka loo yaqaan magnetism kana waa birlabtiwi labada mowduuc waxa la isku raaciyay xiriir bay leeyihiin waayo qaabka magnetka loo sameeyo waxaa ka mid ah electricity-ga waxaa ka mid ah qaabka loo sameeyo magnetka oo electromagnet baa loo yaqaan magnetka electric-ga lagu sameeyo way ino iman doonto magnet sibna ka dhigayna maanta oo bilabti magnetis waa bilabti wey bilabta waa wada naqaanaa waa birta soo jiidata biraha kale dhammaan biraha ma soo jiidato laakiin noocyo ka mid ah biraha oo aan sheegi doono ay soo jiidataa a magnet is a piece of iron which attracts other iron or steel objects a magnet is a piece of iron which attracts other iron or steel objects magnetku waa iron waa bir iron ah which attracts taas oo soo jiidata other iron or steel objects biraha kale ironta iyo steelish abay soo jiidataa labadaasoo kaliya ma aha cobalt iyo nickel laba birood oo loo yaqaan way soo jiidataa waan sheegi doono halkaa markaa waxaynu ku hadnaa qeexitaanka magnetka aynu ugu celiyo mar labaad a magnet is a piece of iron which attracts other iron or steel objects bilabtu waa bir iron ah oo soo jiidata biraha kale ironta iyo steelish ay ka mid yihiin qeexitaanka magnetku waa ka marka a magnet may attract another magnet a magnet may attract another magnet a magnet bilabtu may attract waxaa laga yaabaa inay soo jiidato another magnet birlab kale a magnet birlabtu may attract waxaa laga yaabaa inay soo jiidato another magnet birlab kale inay soo jiidato ayaa laga yaabaa it may also repel sidoo kale waxaa laga yaabaa in ay didiso another magnet birlab kale it may also waxaa kale oo suuragal repel inay didiso another magnet birlab kale halka waxaa ka arkaynaa birlabtu xun ma soo jiidato eh birlabaha way didin kartaa sidoo kale birlaba qaarna way soo jiitaa qaarna way didisaa waxaa ka xulan tahay oon sheegi doonaa poliska ka xulan tahay amba cidhifada birlabta ay ka xulan tahay oo labada cidhife kala duwani attraction bay leeyihin way soo jiidan doonaan kuwa isku midka ahayna repulsion bay sameeyaan way kala dadiyaan marka waxay noogu imantaa law of magnetism ee magnet birlabtu may attract waxaa laga yaabaa inay soo jiidato another magnet birlab kale it may also sidoo kale waxaa suuragala rebel inay didiso it may also rebel sidoo kale waxay didin kartaa another magnet birlab kale ayay didin kartaa haddaba some magnets birlabaha qaarkood are made from waxay ka samaysan yihiin other metals biro kale waxaynu qeexitaanka ku sheegnay in magnetku iron ka samaysan yihiin halkan waxaynu ugu sheegayaa in birlabta laga samayn karo biro kale some magnets birlabaha qaarkood are made from waxay ka samaysan yihiin other metals biro kale ayay ka samaysan yihiin like sida birahaas oo ah nickel or cobalt nickel or cobalt labada nooc ee biro iyagna waa laga sameyn karaa birlab baa laga sameyn karaa marka tii horena waxay ahayd in horo sheegnay qeexitaanka nagu jiray iron mid kale aan kugu daro steel idana ku dar afarta biro ayaa laga sameyn karaya birlabta marka some magnets birlabaha qaar are made from waxay ka samaysan other metals biro kale like sida nickel or cobalt labada biro ee nickel iyo cobalt aan ku sheegnay ayaa sidoo kale laga sameyn karaa marka birlabaha intaa waxaan ku sheegnay qeexitaanka magnetka sidoo kale waxaan ku sheegnay in birlabuhu issoo jiidan karaan isna didin karaan marka halkan ciwaankan kale 8.2 waxaan ku sheegi doonaa magnetic and non-magnetic materials magnetic and non-magnetic materials magnetic materials waa walxaha magnetica waa walxaha ay birlabuhu soo jiidan karaan islamar ahaantana birlab laga dhigi karo ayaa loo yaqaanaa magnetic materials non-magnetic materials waa walxaha aanay birlabuhu soo jiidan karin isla mar ahaantana aan birlab laga dhigi karin halkan waxaan ka arki doonaa
wixii ay bilaabi soo jiidan karto ayuunbaa bilaab laga dhigi karaa marka la doonayo bilaab in la sameeyo. Wixii asaanay bilaabta soo jiidan karin si walba daa loo sameeyo bilaab lagama dhigi karo. Intaan qeexitaanadeeda aynu eegno, magnetic materials baan ku bilaabi doonaa. Magnetic materials, walxaha magnetic materialska loo yaqaano, are the materials waa walxaha that are attracted ay soo jiidato by magnet bilaabtu. And can be made, isla maraantaan laga dhigi karo into magnets bilaab laga dhigi karo. Waxaa ka mid ah iron, steel, nickel and cobalt ayaa ka mid ah. Afartaas ayay bilaabtu soo jiidataa isla maraantaana laga dhigi karaa bilaab. Bal intaan ku celinno qeexitaanka magnetic materialska aad u dhegeyso. Magnetic materials, walxaha magnetic materialska loo yaqaano are materials waa walxaha that are attracted by a magnet ay bilaabtu soo jiidan karto. Walxaha ay bilaabtu soo jiidataa loo yaqaano magnetic materials oo waliba can be made into magnets laga dhigi karo bilaab. Walaxda bilaabtu soo jiidato isla mar ahaantaana bilaabta laga dhigi karo oo isku walxa un ah ayaa loo yaqaano magnetic materials. Haddii la yidhaahdo magnetic materialska wax ka sheeg, afarta weye magnetic materialska waa inaad tiraahdo iron, birta ironta loo yaqaano, steel, birta steelta la yidhaahdo, nickel and cobalt waa afarta. Mar labaad ku celi, iron, steel, nickel iyo cobalt waa magnetic materialskaas oo afartaas oo kaliya weye. Afarta weye, afartaas afartaba waa biro, waa biro weye. Bilaabta way soo jiidan kartaa afarta, isla mar ahaantaana bilaab waynu ka dhigi karnaa haddaynu doonayn inaan sameyno bilaab marka. Bal nan magnetic iyo kale, nan magnetic materials waxaa loo yaqaano nan magnetic materialska qeexitaankoodu maxay noqonayaan? Are the materials waa walxaha that are not attracted ayna soo jiidan karin by magnet bilaabtu. Walxahaanay bilaabtu soo jiidan karin ayaa loo yaqaan nan magnetic materials. And cannot be made, isla mar ahaantaan aan laga dhigi karin into magnets bilaab. Walxahaanay bilaabtu soo jiidan isla markaana aan bilaab laga dhigi karin ayaa waxaa loo yaqaanaa nan magnetic materials maanaa. Oo walxaha markaa aan bilaaboobin isla markaana aan bilaabtu soo jiidan. Maxaa iyagana ka mid ah way fara badayeen magnetic materialskana way ka badayeen, waayo afarta hore aan sheegnay waa wixii kasoo hadhay weye. Waxaynu tusaale uga soo qaadanay paper oo warqadii, wood waa looxii, aluminium waa aluminiumti, cobar birtii cobarta loodhanay, etc wixii lamid ah. Dhammaan walxahaasi waa nan magnetic materials. Sii wad plastic baa ka mid ah, stoneski baa ka mid ah, way fara badayeen marka. Way fara badayeen. Intaasaan tusaale uga soo qaadanay, aynu ku celino nan magnetic materials, walxaha nan magnetic materialska loo yaqaano waa walxaha aan bilaaboobin isla markaana aan bilaabta soo jiidan. Are the materials waa walxaha that are not attracted by a magnet, aanay soo jiidan karin bilaabtu. And cannot be made into magnets, aan laga dhigi karin bilaab. Walaxda haddii aanay bilaabta soo jiidan karin bilaabna lagama dhigi karo. Waxaa ka mid ah marka nan magnetic materialska paper, wood, aluminium, cobar. Intaas aad tusaale ka sheegi doontaa haddii lagu weydiiyo. Waxaa u gudbaynaa waxa loo yaqaano magnetic poles, cidhifyada markaa bilaabta, cidhifyada bilaabta. Bilaabtu laba cidhif bay leedahay. Bilaab waliba waxaa leedahay two poles, laba cidhif. Labada cidhif waxaa loo yaqaana north iyo south ayaa loo yaqaana. Sababta north iyo south loogu bixiyeyna halkan bayn ku arki doonaa marka. A suspended magnet bilaabta markaas heehaabaysa amba walhanaysa comes to rest, waxay ku istaagtaa point neutralizes north and south waqooyi koonfur. Imika bilaab haddaad soo laalaadiso marka walhadka iyo wareega dhammaysato waxay ku istaagi doontaa iyadoo tilmaamaysa laba jiho north iyo south unbay ku istaagaysaa. Waa sababta labada cidhifa magnetka loogu bixiyey north and south poles, sababta loogu bixiyey wey. Haddaba labaduba qeexitaan waan samayn doonaa. North polka waynu qeexi doonaa, south polkana idna waynu qeexi doonaa. Maxay kale yihiin marka? The end of a magnet, cidhifka bilaabta pointing tilmaamaya north waqooyi is called, waxa loo yaqaanaa the north pole of a magnet, cidhifka waqooyi ee bilaabta loo yaqaana. Aynu ku celino the end of a magnet, cidhifka bilaabta pointing ee tilmaamaya north waqooyi is called, waxa loo yaqaanaa the north pole of a magnet, cidhifka waqooyi ee magnetka ay laqaan. Ka kalena waad iska garan karaysaa jihada un baad bedeli doontaa south ka dhigaysa. Labada qeexitaan mid hadaba qeybta ka kale oo kuu fududaanaya. Qeexitaanka labaad muxuu noqonayaa the end of a magnet pointing south, halkii north ahayd unbaa south la yidhi. The end, cidhifka of a magnet bilaabta pointing tilmaamaya south koonfur is called, waxaa loo yaqaanaa the south pole of a magnet, cidhifka koonfureed ee bilaabta loo yaqaana. The end, cidhifka of a magnet bilaabta pointing tilmaamaya south koonfur tilmaamaya is called, waxaa loo yaqaanaa the south pole of a magnet, cidhifka
koonfureed ee bilabta loo yaqaana. Halkaa waxaan ku haynaa magnetic poleski oo north iyo south, mid walba qeexitaankeedana waan sheegnay, waad soo qeybi doontaa. waxay noogu xigay wax loo yaqaano law of magnetism, sharciga bilabta. Marka bilabtu sharci bay leedahay, sharciga bilabta ama law of magnetism ka wax loo yaqaano, intan baan kusoo koobi doonaa. Marka the law of magnetism haddana sorta si guudeen u sheegno, sharciga bilabta waxa weeye labada pool ee isku midka, imika waxaan sheegnay labo pool inay leedahay bilabtu oo north iyo south. Haddii marka labada cidhif laba biloodaa soo qaato oo laba cidhif oo isku midaa isku beegto, tusaale ahaan north iyo north waa isku beegtay, maxaa ka dhexayn doonaa? Rebelsion baa ka dhexeeya, way kala dadi doonaan, way kala dadayaan. Haddii aan laba biloo isu keeno oo laakiin labada cidhif ay kala duwan yihiin oo north iyo south oo kale aan isku soo dhoweeyo, maxaa ka dhexayn doonaa? Attraction, way soo jiidanayaan. That's the law of magnetism, sharciga magnetismku waa intaa wey. Marka maxaynu odhanaynaa the law of magnetism, sharciga magnetismku states that waxa uu dhigayaa oo uu sheegayaa like poles, cidhifyada isku midka ahi rebel each other, way kala didaan. Like poles, cidhifyada isku midka ahi rebel each other, way kala didaan. While halka unlike poles, cidhifyada kala duwani attract each other, ay soo jiitaan. Bal aynu ku celinno law of magnetismka, the law of magnetism, sharciga bilabtu states waxa uu sheegayaa that in like poles, cidhifyada isku midka ahi rebel each other, in ay kala didaan. While halka unlike poles, cidhifyada markaa kala duwani attract each other, ay soo jiitaan. Cidhifyada isku midka ahina way kala didayaan, kuwa isku midka kuwa kala duwanna way soo jiidanayaan. That is the law of magnetism. Waxay noogu xigdaan wax loo yaqaano magnetic field. Bilabtu meel walba waxbay kasoo jiidataa, mise waxaa jira in cayimana wax kasoo jiidan karto. Dabcan bilab waliba in cayiman bay wax kasoo jiidan kartaa. Marka intaa bilabtu wax kasoo jiidan kartaba waxaan u bixinaynaa magnetic field baan odhanna. Af Soomaali wuxuu ku noqonayaa badada bilabta ayaan odhanay. Badada bilabta, magnetic field macnaheedu waxa weeye badada bilabta. Qeexitaankeedana waa kan: the area around the magnet, eriyada ku xeeran magnetka amba bilabta, eriyada bilabta ku xeeran in which it can attract, ay kasoo jiidan karto the magnetic materials, walxaha magnetic ah iskool waxa loo yaqaano magnetic field. Halkaa waxaad arkaysaa walxaha eriyada ku xeeran bilabta ay magnetic materials kasoo jiidan karto. Walxaha nan magnetica waa laga reebay, waayo nan magnetica ma soo jiidan kartaba, sida hore u sheegnay. Marka eriyada bilabta ku xeeran ee magnetic materials ay kasoo jiidan karto ayaa waxaan u bixinay magnetic field baan u bixinay. Waa badada bilabta aynu ku celinno intaa: the area around the magnet, eriyada ku xeeran bilabta in which it can attract, ay kasoo jiidan karto the magnetic materials, walxaha magnetica iskool waxa loo yaqaana magnetic field. Magnetic materials hore u sheegnay waa iron, steel, nickel, cobalt. Mar labaad ku celi: iron, steel, nickel and cobalt. Intaasaa loo yaqaanaa magnetic materials. waxaanu kusoo guraanadaynaa casharka u dambeeya ah magnetization oo ah birlabeyn. Magnetization waa birlabeyn weeye amba samaynta birlabta. Magnetization waxaa la macnaa oo buugta qaar ay qoraan making magnets, samaynta birlabaha. Marka haddaba aynu qeexno magnetization waxa weeye the process, processka amba qaabka of making magnets loo sameeyo markaa birlabaha iskool waxa loo yaqaanaa magnetization, birlabeyn baa ladhaa. The process, qaabka of making magnets, samaynta birlabaha, processka lagu sameeyo birlabaha iskool waxa loo yaqaanaa making magnets, waxa loo yaqaanaa magnetization baa ladhaa, birlabeyn baa loo yaqaanaa. Haddaba laba qaab baa jira loo sameeyo magnetka. Magnets can be made by, magnetska waxaa loo sameyn karaa laba qaab baa buugga noogu qoran. Labada qaab maxay yihiin? Magnets can be made by, birlabaha waxaa loo sameyn karaa stroking and induction. Stroking waa ku xoqid, in birtii birlab lagu xoqo ayaa loo yaqaan stroking, waa ku xoqitaan. Induction waa ku dhaweynoo in birtii la geliyo magnetic field ama intii birlabta wax kasoo jiidan karaysay in la geliyo markaa birtii, iyadna way birlaboobaysaa. Marka labada qaabaa lagu sameeyaa waa stroking and induction. Waxaan rajaynayaa arday inta aynu soo akhrinay magnetiska inaad si wanaagsan soo diyaarin doontaan, waana inta sabankay noogu qoran. Dhammaan waxaan idin rajaynayaa guul iyo cashar ka xigay insha allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.